asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan waa habeennimo axadaha bisha abril soddonsannadda laada kuniyobayaaatanka qodobada aad barnaamijkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dowladda ruushka a oo duqeeyay wax ka badan afar boqol oo goobood oo ku yaala dalkaasi yukrain iyo khasaaro ballaadan oo ay sheegtay dowlada dalka yukrain inay ka dhalatay dowladda faransiiskuna waxa ay wacad ku martay inay taageero milateri oo ballaadhan siin doonto ciidamadah dalkaasi yukrain iyo colaadda cusub ee waddamada reer yurub ay lugaha la sii gelayaan ciidamada israa'elna waxa ay daanta galbeed ku dileen dhallinyaro falastiiniyiin ah iyo xiisad culus oo ka taagan bariga dhexe xilli dowladda dalkaasi iiraan ay u soo hanjabayso israa'il iyo xaaladda magaalada muqdisho ee caawa kadib buuq badan oo hadhayy fadhigii maanta ee baarlamaanka kobiyo tobnaad ee soomaaliya halkaasi oo kuraas laga soo doortay gado ay isku haystaan qodobadaas si, iyo qodobo kalooo faah-fahasan fa, ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib yaal soo dhowaada aan ku bilowna xaalada dalka ukrain ee barasaabka gobolka lohaniski ee ku yaala bariga dalkaasi yukrain ayaa sheegay inaan la isku dhiibi doonin duqaymaha baan ee ruushka uu ka wado gobolkaasi islamarkaana aanay u suurtageli doonin inuu la wareego ruushku gobolada bariga ku yaala ee dalkaasi yukrain <imitation> sarhai haydai ayaa ku sheegay in dadaaladah lagu doonayo in dadka rayidka ah laga soo daadgurayo adaga iska horimaadyadu ay ka socdaan ee ku yaala lohaniski ay sii socdaan haidai waxa uu sheegay in magaalooyinka lisijaniski iyo weliba severodoniski ay kasii socon doonaan guud ahaanbadaadguraynta dadka halkaasi ku goodoonsan ay dowladda ukrain u sameynayso waxa uu sheegay in dad fara badan lasoo badbaadiyay islamarkaana ay dowlada ukrain weli wado in dadka shacabka ee halkaasi ku dhibaatoonaya ay gacan u fidiso labada gobol ee dariska ah ee doneski iyo kharkif ayaa sidoo kale diiradda saaraya duulaanka soo cusboonaaday ee ruushku uu ku qaadaya gobolada bariga ku yaala ee dalkaasi ukraine waxaana jira dagaallo meelo kale kadaaya, da ka dhacay oo ay ka mid yihiin dagaalka ka socda galbeedka gobolka saburesia dhinaca kale dowladda ruushka ayaa sheegtay inay ciidamadeeda duqeeyeen ku dhowaad afar boqol oo bartilaameed oo cadowgooda ay leeyihiin ruushkuna waxa uu sheegay in duqeymaha uu ku wado fariisimaha milatariga yukrain inuu sii wadi doono ilaa iyo libin ay ka gaadhayaan dulaanka uu yukrain ku qaaday ruushka ayaa laba jibaaray weerarada u xilligan ka wado dalkaasi yukrain waxaanay umuuqataa in guud ahaanba ciidamada ruushku ay xilligan howlgal ballaadhan ka fulinayaan meelo fara badan oo kamid ah dalkaasi yukrayn xilli dowlada dalka yukrein ay helayso caawimaado kala duwan oouga imanaya wadamada reer galbeedka oo sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada dalkaasi yukrein balse dagaalku waxa u muuqdaa mid faraha kasii baxaya ruushkuna waxa uu labajibaaray ama uu xilligan u muuqdaaba in guud ahaanba weeraradiisa uu kor u qaaday boqol oo goobood ayuu maanta oo keliya bartelameydsaday waxaana y u muuqataa in uu kasii badin karayo maalmaha soo socda wasiirka arimaha dibadda ee ruushka sergey lafrof ayaa toddobaadkan sheegay in khatarta iska horimaad nukliyeera ay tahay mid la taaban karo islamarkaana waxa guud ahaanba uu sheegay in ay dhici karayso in nukliyeerku la ysku adeegsado xilligan sidaay wax usocdaan marka la eego waxawasiirka arimaha dibadda ee ruushka u sheegay in awoodaha wadamada reer galbeedku ay xilligan isugu keeneen dalkaas ukrain islamarkaana ay dhibaato xoog badan kasii abuurayaan gudaha dalkaasi ukrain dagaalkuna uu muuqdo mid sii soconaya haddii ay dowladda dalkaasi ruushka dareento inay khatar kusoo fuolleedahayna waxa uu sheegay in nukleyarka ay u samaysteen inay ku dagaalamaan balse waxa uu sheegay in guud ahaanba inaanay u adeegsan doonin dad shacab ah ama xilligan dagaalka ka socda dalkaasi ukrein oo uu sheegay inay ku filan yihiin hubka ay xilligan haystaan balse waxa uu sheegay in hawoodaha waddamada reer galbeedku ay xilligan ku soo daabulayaan dalkaasi ukrein ay khatar ku noqon karto amniga gobolka taasina ay ka falcelinayaan dalkaasi ruushka dadka falanqeeya guud ahaanba arrimaha siyaasadda ee dunida waxa ay sheegayaan in uu ruushku xilligan isticmaali karayo ama uu qarka u saaran yahay inuu isticmaalo hubkiisa nukliyaerka marka la eego dharaaqyada ay ka sameynayaan waddamada reer galbeedka gudaha dalkaasi ukrain maraykanka waxa uu marbomarka ka dambeysa uu sii laba jibaaraya caawimaada iyo weliba saanadaha kala duwan ee kusoo daldalayo gudaha dalkaasi yukrain xili uu waddamada reer galbeedka ee kalena uu ku tirtirsiinayo ama uu ku cadaadinayo in ay taageero siiyaan ciidamada dalka ukrain dhinaca kale madaxweynaha dalka faransiiska emmanuel macron ayaa sheegay in faransiisku uu sare uqaadi doono taageerada milatari iyo tan binaadanimada ee uu siinayo dalkaasi ukrain xili uu wadahadal la yeeshay madaxweynaha dalkaasi ukrain valadimir selaniski macron waxa uu ka dhawaajiyey walaaca xoogan ee uu ka qabo duqeymaha ruushku uu ku hayo magaalooyinka ukrain iyo xaalada aan loo dulqaadan karin waa siduu hadalka udhigayahee ka jirta magaalada dekeda leh ee marebl maraykanka faransiiska iyo xulafada kale ee kayif ayaa ugu deeqay dowladda dalkaasi ukrain boqolaal madaafiicda ridada dheer ah si, da moscow, e gobalka, Donbas, e si ay uga hortagaan weerarada moscow ee gobolka dombas ee bariga dalkaasi ukrain ku yaala madaxtooyada faransiiska ayaa sidoo kale sheegtay in ukrain ay u fidinayso gargaar gaadaya in ka badan yooo qalab ah oo ay ku jiraan qalabka caafimaadka matoorada isbitaalada gargaarka cuntada gargaarka hooyga iyo baabuurta gurmudka dowladaha faransiiska iyo jarmalka iyo waliba ingiriiska iyo qaar kale oo ku yaalla qaaradda yurub ayaa ka, ka, aya ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidinayo ciidamada dalkaasi ukrain iyo guud ahaanba dowladda dalkaasi ukrain waxaana ay sheegeen waddamada reer galbeedku inay taageero ballaadan siinayaan dowladda dalkaasi ukrain balse waxay u muuqataa in xaaladdu ay kasii darayso haatan anignu xiisadda bariga dhexe ka taagan ciidamada israel ayaa ku dilay dad falastiiniyiin <laughs> ah daanta galbeed ee xooga ku haystaan waxaana la <laughs> soo sheegaya in dhallinyaro u dhalatay falastiin ay halkaasi ku dhinteen wasaaradda caafimaadka ee falastiin waxay sheegtay in yaxya cali cadwaan oo ka mid ah dhallinyaradaasi oo toddobiyo labaatan jir ah ay toogteen ciidamada dalkaasi israel

in haddii ay joojin weydo israel dhibaateynta ay ku wado dadka falastiiniyiinta ah iyo weliba dulmiga ay ka wado magaalada barakeysan kaza ay guud ahaanba weeraro culus ka geysan doonto gudaha dalkaasi israel waxaana dowladda iraan la sheegay in ay diyaarada u dirtay gudaha dalkaasi isra-el si ay usoo indheindheeyaan xaalada ama ay wax usoo basaasaan waxaana dowlada dalkaasi israel ay sheegtay in dandaansiga ay waddo iraan uu u muuqdo mid aan loo dulqaadan karin xiisadda bariga dhexe ayaa u muuqata mid soo laba kaclaysa iyadoo dowladda isra'elna ay dhibaatooyin xoog badan ka geysanayso deegaanada ay xoogga ku haysato ay iska leeyihiin dadka reer falastiin haatan anigna xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada muqdisho kadib muran badan oo maanta ka dhashay kulankii baarlamaanka kob iy tobnaad ay yeesheen waxaana guud ahaanba halkaasi xoog kusoo galay laba xubnood oo iska soo horjeeda oo ka kala yimid magaalooyinka ceel waaq iyo garbaharey waxana guud ahaanba xubnahaasi ka yimid gobolka gedo ay doonayaan mid walba in ay kuraastii gedo ay ku fadhiistaan halkaasi oo muran badan iyo weliba isqabqabsi badan oo markii dambe gaadhay in ay gacan ka dhici karayso ay halkaasi isku qabsadeen xaaladda siyaasadeedae magaalada muqdisho ayaa weli kacsan waxaana ay u muuqataa in aan weli laga gaarin wax xal ah xubnahaasi ka kala yimid magaalooyinkaasi ku yaalla gobolka gedo oo mid walba uu ku adkaysanayo inuu haysto sharciyada rasmiga ah ee baarlamaanka soomalia waxaana xiisadaasi ay kusoo beegmaysaa xili maanta uu la kulmaymadaxweynaha dowladafederaalk soomaalia mudane maxamed abdulahi farmaajo gudoomiyaha cusub ee golaha sarcidejinta ee dalka ehaadn madoe oo xafiiskiisa ku booqdaymadaenwaaaa kwada adleen guud aaabasidii lo xalilmiywlibabuuqa ka taaganbaarlamanka ilamarkaanawaxaay xiigamuqataa in la doonayo in dib loogu laabto guud ahaaba dooraadii ka dhacdaygobolka gadoadii aawaabqa iyo waliba sawaxanka uu kasii taagnaan doonaa baarlamaanka koobiyo tobnaad ee soomaaliya akheyr sharafta leh haoda nagala socoto uu taniyo kulanta dambnoodgelyo